بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد بعد صحافة الصومال أنا شرفت له شعبك الصومالي الآن أنت ذلك شوكتي تدافع دنيا كل سوغنبا وحن كل سلام إلا صلاة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومي أحس بك مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرم أنت حلقا وأكيد كلا حد لي سكوا بنا وحوق حد لي حقوقها الدستورية والضمانات قاعدي دستوركو موادينين تسوماللا أي كو كتهاي أركتدو دا السياسي إنه كتبين كريان قول إنه كتبين كريان قرار قدوميو حكو باقي تاقيرياشا قبل كمرو دجاح إنه يسوقو إمادان حارون تحس بغا المقالة دا هرقيسا سيما داحت حس بغو فريمو دانو أهدالك ayu fara waxan mar labaad u sheegaya faraya taageerayaasha lixda degmada ee gobolka maroodo jeex baaqi gudoomiyuhu diray inuu bartiisi taageey bari toole 8 subaxnimana xarunta xisbiga inay iimaanayaan aanu waxna iska bedelin sidinaay qoloyinki xukuumadda u hadlay ilaa galabta tiradoodu tumanayada gaaraysay ee gudoomiyaha u jawaabay waxay loosan yihiin ay indhaha iska tirayaan ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyay. Waxay loosan yihiin dastuurka iyo damaanadda muwaadiniinta u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka sulteeka leeyahay sulteeka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga wadanina wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu naseexaynayo 10 sano isanka la gelaysaa mudaxileedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya ma maantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ee ubadka uu qaadayo hooyooyinka uu qaadayo ee mas-uuliyaddiisa u dayacay markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanayaanu sifada sharciga kursiga ku fadhiyay maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla 30 kaynana caawa uu diyaariyey $1,000,000 uu siiyey iyo fawdadu Britoole caasimada gelinayo waanu ka warqabnaa waanu ognahay wixii ka imaada Britoole caasimada iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana sulteeka ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday wuxuu cirra ku baaqina suuq maahe waa xarunta xisbiga xarunta xisbigana adna joojin maysid mid kalena joojin maayo taageerayaashana waa lagula hadlay xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeedno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer nambar 2012 qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fadsaxaysa inay taageerayaashu mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karayaan ciidanka booliska waxbaha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga wadani ku aaminay ee Britoole dareenka mas-uuliyiintooda dhageysanaya ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa waxa la gudboon inay nabadgelyada Britoole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan oo intay socoto occasionka gudoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan nabadgelyada iyaga ka mas-uula cid kale uguma imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaadhaya ka qaada baanu leenahay xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhageysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka maroodo jeex ballankii gudoomiyaha waxba iskamay bedelin waxaanay inay idin carsi gelinin hadallada ka imanaya 10 nin ee maanta hadlayay qaylinaya iyagaa sharciga ilaalin waayay waxaa laydii sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.